maayirka degmada Ceeri Gaabo ayaa xadhigga ka jiray meherad nooceedu ku cusub yahay gudaha magaalada Ceeri Gaabo, taasi oo loogu magacdaray Istanbul Restaurant and Cafeteria oo uu yagleelay Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana munaasabadii meheraddaasi xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceeri Gaabo, xildhibaano, ganacsato iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha Istanbul Restaurant and Cafeteria seriye magaalada Ceeri Gaabo Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi. Waxa weeye insha Allah Istanbul Restaurant and Cafeteria waxa weeye waa meherad badan Ceeri Gaabo laga naadinayay in halkan positionkan oo ku habboonaa baahida dadkana ku yimi insha Allah tacaalana markii aanu dhageysanay baahida dadka iyo positionkiina wax kale laga dhigina waxa ay umadu u badatay jaladeen in laga dhigo hadii la hayo waxa laga heli karaa insha Allah tacaala restaurant and cafeteria oo noocyada hore aan maaragtay Ceeri Gaabo ku yaraa insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inaan sidaa magaca ku muuqataba inay meheradda iyo magaaladuba magaalada ay la magac tahay ay mustaqbalka dhow gaadhaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina meheraddani cusub soo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda shirkadaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, culimowdiinta gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Ku soo dhaweynaynaa waa ugu ducaynaynaa mid baraka leh Allaha ka dhigo, mid lagu barwaaqaysto Allaha ka dhigo Ilaahaysa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Maxamed Siciid oo inoo furay maanta hudheelka la yiraahdo Istanbul, kaas aan u malaynayay magaaladu aad ugu baahnayd. Waxaan leeyahay reer Ceeri Gaabo sidaa Maxamed ugu soo dhiirada restaurantkan Istanbul insha Allahu tacaala waa ugu ducaynaynaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu tacaala inuu barakeeyo. Waa dadaalay mustaqbal fiican baan Ilaahay uga rajaynaynaa, wax weyn buu soo kordhiyay insha Allah, hana lagu garab galo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa meheraddan cusub ee laga furay magaalada iyo meesha sida la sheegay ku habboon. Waa loo baahnaa runtii, magaalada aad bay ugu baahnayd. Meheradaha noocan oo kale ah magaalada kama jirin ama ku yaraayeen. Marka Maxamed Yare iyo meheradiisaba Istanbul aad baan u soo dhoweynaynaa runtii. Waxaan halkan xadhigga lagaga jaray Istanbul Cafeteria oo hab casri ah oo u yar qalabaysan oo insha Allahu aanuna dareemaynin inay wax badan kusoo kordhin karto magaalada, oo meherad weyn oo lagu sheekaysan karo oo wax badan lagu fulin karo oo ay isugu iman karto dhalinyarta iyo waayeelka danaha kaleba ay noqon doonto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allahu isagana Ilaahay u barakeeyo. Maanta kulli xadhigga ka jarnay hudheelka iyo maqaaxida Istanbul oo uu soo kordhiyey Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo hudheelkan iyo meheradda tan qiimaha leh aad ku soo kordhisay degmada Ceeri Gaabo. Waana wax aad iyo aad loogu baahnaa, dadkuna in badan ay sugayeen, dadkuna ay ku nasan doonaan oo baahiyad fara badan ay u qabeen meherad noocan oo kale ah ay kaga hadhi doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeya Axmed Sheikh. Cafeteria Istanbul Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi wuu dadaalay, dhalinyaradoo dhan waxaan ka rajaynaynaa kuwa qaadka ku absaamay inay saa u dadaalaan oo iska daayaan geeda ay cunayaan. In lagu daydo runtii mudan yahay, Ilaahay inaa ku barakeeyo, Ilaahay idinkiisaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa meheraddan halkan laga furay uu furay mulkiilaha Maxamed Siciid Cabdulaahi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa meherad degmadan ka dhinnayd Ceeri Gaabo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo, waana meherad aad iyo aad loogu baahnaa ahayd. Meheraddan Istanbul Cafeteria Restaurant oo ah meherad cusub oo maanta furitaankeedii aynu joogno, waa meherad wanaagsan, si qurux badan loo dhisay, loo design gareeyey, la jaanqaadi karta casriga cusub, una soo kordhinayso gobolka Bilicio iyo wixii looga taamiyey ahaa ganacsatadu inay ku soo kordhiso. Wuu ku mahadsan yahay mulkiiluhu. Istanbul Cafeteria Restaurant, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag ama magaalada Ceeri Gaabo, marka koowaad waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waqtigeedii baa la keenay, baahideediina way jirtay. Waxaan rajaynaynaa inuu dabooli doono baahi badan oo haysatay dhalinyarada iyo guud ahaan reer Ceeri Gaabo. Istanbul Cafeteria waa run ahaantii meherad aad loogu baahnaa, waa meherad aan isleeyahay magaalada way ku soo korodhay. Baan ugu faraxsanahay mulkiilahana waa u ducaynaynaa. Waan soo dhaweynaynaa, waa meel ay u baahneyd magaalada Ceeri Gaabo. Aad baan loogu faraxsanahay ganacsiga kan soo kobcay gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo. Si kastaba ha ahaatee, meheraddani cusub ee laga yegleelay gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstaar, TV magaalada Ceeri Gaabo.